kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Murtimaal. Barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halku dhageedu yahay gaal dil gartiisana si. Murtidan waxaa loo soo qaadan karaa siyaabo badan oo kala duwan, iyadoo aan qofku markiiba u fahmin gaalka ay ku magacaaban tahay, kaasoo isagana ujeeddada loogu bixiyey aanu sheegi doono. Waxaa laga yaabaa dadka markaad u garowdo ama aad u garsoorto aadan in badan garsiin ee aad inay gardaran yihiin aad tuhunto, inay yihiin dadka marka horeba dhaqanka xun aad ku taqaano. Waxaa laga yaabaa nin tuuga ama beenlow ah, ama had ii jeeraale adyad badan oo dadka si uun u gardaraysta, iyo qof kale oo ishaysta haddii lagu keeno oo tusaale ninkii aad ku taqaanay tuuganimada la yiraahdo ninkan waxbuu iga qaatay uu yiraahdo, kii kalena kama qaadan uu yiraahdo kii adigu tuuga ahaa uu dacwoonayo. Marka aad intaad sidaa u eegta aad tiraahdo adigaaba hoosta aad iska tiraa tuug ahaaye sideebuu ninkan kaa qaadanayaa wax. Marka markaasoo kale ayaa waxaa la yiraahdaa in qofku cadaaladda ama garsoorka samaynayaa saasoo kale inuu u fahmo ma aha. Inkastoo beentaada hore ay runtaada dambe u daran tahay, oo haddii qofka beelow lagu yaqaano marka dambe run hadduu sheegaana aan laga rumaysanaynin, haddana garsoorku intaa uu ka duwan yahay, oo garsoorku wuxuu sidaa uga duwan yahay waxa weeyaan mararka qaarkood ayaa qofkii akhyaarnimada iyo aaminaadda aad ku tuhumaysay ama aad ku tiqiinay ayaa wuxuu samayn karaa inuu gafo maalintaa oo khalad sameeyo. Qof tuuganimo iyo daacad xumo iyo sagsaag aad ku taqaano ku caanbaxayna inay maanta runtii tahay oo laga dulma uu dulman yahay oo laga gardaran yahay. Marka gaal dil gartiisana si waxa weeyaan qofka dhaqanka xun aad ku taqaano ku oqow dhaqanka xun, laakiin markay garsoor timaado ha tuhumin une baaro arrintii waxaa tiraha gartiisiisii. Ninkan tuug buu ahaan jiray weligii waxba lagama xadi karo isagoo ha odhan, ninkan beelow buu ahaan jiray weligii run ma sheegaya ha odhan, ninkan caynkan uu ahaan jiro ma gardara weligii wuu gardara bannaan jiro maanta lagama gardaraan karo ha dhihin. Ee waxaa tirahaa murtida ku dhaqano gaal dil gartiisana si qofkii xumaa eed xumaanta ku ogeyd xumaantiisii haddaa doonto u hayo adoo og haddana garsooro si fiican oo cadaalada u baaro. Waxaa laga yaabaa markaa in qofkii tuuga ahay soo baxeen in maanta isaga wax laga xaday, qofkii beelowga ahaa ay maanta laga yaabay inay runtii tahay. Garsoorkuna waa habka ugu wanaagsan ee ugu dhirindhirinta hoose ugu cadaaladda fiican in garta meel aan laga malaynayn ay ka soo baxdo. Gaal dil gartiisana si nin George Kabjad la yiraahdo oo reer Ruusha oo af Soomaaliga yaqaan oo maamahayo iyo buugaag badan ka qoray ayaa beri waxaan ka wada qayb galay bandhig buugaag. Markaan ka wada qayb galay wuxuu igu yiri weligay Allahay maamahayada Soomaalida qaarna waan jeclahay, qaarna dee aad ba uma garanay macnahooda, qaarna waan la yaabaa buu igu yiri. Qaarka aan la yaabo waxaa ka mid ah buu yiri maamahada tiraahda gaal dil gartiisana si, maxaa yeelay isagu muslim ma aha, marka waa gaal. Marka haddaanu muslim ahayn maahmaadi siday Soomaalidu u tiri si aan ahayn buu u fasirtay, hadduu cid kale ay u fasirtayna si khaldan baa loogu sheego loogu sharxay. Gaal dil gartiisana si maxaad mooday baan ku yiri George. Wuxuu igu yiri waxaan mooday gaal intaad dishood nafta ka qaado isagoo meesha yaalla meydkiisii gartiisa siiyo marka u cadaalad samee. Haddaba sidaa ma ahaan ku yiri maahmaada iyo murtida Soomaalidu caynka ma ahee. Waxa loola jeedaa waxa weeyaan gaal dil gartiisana si waxa weeyaan gaal markaad dagaalamaysaan oo diin ku dagaalamaysaan oo arrin kale isku haysaana iska celiyo dil asbabu ku dilayahay. Marka ay nabad tahayna oo labadiina ama wax idin dhex maraan dacwada ama hawl kale idin dhex marto ama xoolo idin dhex maraan ama aad isqabataan oo maxkamad horteeda lidingeeyo, maxkamadda hadday muslim doontaba ha ahaatee ama maxkamad muslimna ay tahay, gartiisa siiyo ha oranin gaalkan waa wakiil la dilayay, maxaaga cadaalad loogu samaynayaa. Ha oranin gaal dil waxaa weeyaan markaad isdilaysaan labadiin oo dagaal idinka dhexeeya ama diin ha ahaado ama mid siyaasadeed ha ahaado. Gartiisa siina waxaa weeyaan marka aad cadaalad hortaagantihiin, maxaa yeelay islaamka dhaqanka islaamka gaal iyo muslimba markay gartahay wuu simaya. Marka qofka muslimka ah Soomaalidu waa dad boqolkiiba boqol muslim, marka halkaasay ka eegaysaa gaal dil
قرتي سنسي قال دل مركي دقال تهيوي او اسبوه كديريو قرتي سنسي مركي دعوت يدوطه او هداد حولك قبطوه لغاها قاضيا قرتي سنسي اي قال كي مركو محو ود انتي محاولة سينا يود انتي ماها معنى هذا مركو واحد الربا مرتيدا واحد نسو قاضني وحاويان وحيابا بضن او بضن او اديقا نعرتها وحيابا بضن او بدن او اديغا ادوغاغو او اركتو وحيابا بدن بدن او موديسو ان ددكو او دمي اي فرت كو فيقيان وحيابا بدن او بدن او ارينتودو اسكا تاي ددكا سيده ييرهدان ان دح ادوغنا ايا لو باهي سي كلا ان لو ايغو غرتودا لا سييو غرتودا ان لا سييا لو باهي هدي لا ييرهدو وحن وحيين اما نينكا سيدن واهان جيري وار سيده هان جيري مانتا سدويا وحاني وحن ملا هان جيري يعني اسكو داي ان قف ee dagaal walba iyo xafiiltan walba idin ka dhaxeeya ama siyaasad walba aad ku haysaan wanaagiisa qofka ha duugin gaal dil gartiisana si dhageystayaal barnaamijkeena murtimaale aad kala socoteen idaacada kulmiye maanta inta hayno joogo abwaanada haqaatuna umadana u hagar baxay Oh, yeah.